haddaynu qabsanno waxeenna waan noolaan karnaa laakiin bisharad iimaanku inuu nagu soo noqdo weeye in gobonnimada dalkeenna iyo dadkeennu inagu weynaato weeye iyadaa ka faa'iido rurda ogow iyadaa ka randhisroon iyadaa ka macaan maxaa u ahay shaqsiyaddaada toosaysa dadkan soomaalida ah waa ka buuxaa halabuur waxaan filayaa hadda inay gudbeen waqtigii ay qalinkii waraaqda la kala baqi jireen inay gudbeen baan moodahay waxaa loo baahay mabdacadda in la xoojiyo oo buugta la daabaco baa loo baahayay oo wasaaradda tacliinta sare haddii haatanna wasaaradda waxbarasho iyo barbaarinta ay ku hawlan tahay ilmaha buugtoodii daabacoodii iyagu inay ku hawlanadaan in ninkii wax qorayaaba u qoro laakiin khiyaal waxtar waa waddanka waa inuu yahay iyo ummadda waxtar waa inuu yahay yani qofku wuxuu ka cayilaa waa dareenka wuxuu ku cayilaa waa akhriska marka oo fikrada kale gudu intaasoo buug uu akhriyo oo qaar taariikh yahay oo qaar dhaqan yahay oo qaar hiddo yahay oo qaar dhibaato la soo marayahay oo qaar khayr la helayahay waa inuu waxaasoo dhan wada akhriya markaasuu cayilahayaa maskax ahaan iyo dareen ahaanba wax ku oola noqonaya cilmi runa markaasuu dhadhaminaya marka in la xooji mabdacadda weeyaan in wasaaradda waxbarashada oo wasaaradda tacliinta sare iyo hay-adaha ka hooseeya inay aad isugu taxallujiyaan soomaaliya malikay ahayd maanta miyay dhalatay ma dhalanay muddo dheer bay jirtay awa hiddaheed saqaafadeeda caawa miyaan loo baahnayn in la soo faago miyaan loo baahnayn in loo sameeyo meesheedii lagu daawanla imisaa magaalaha xabaalan yaa soo faagay halkaas bayna taarikhdeena ku jirtaa oo laga helaya iyo ciddaan ahayn alaabtii waa xabaalan tahay guryihii waa xabaalayin waa xabaalayin waxay ku dhaqmi jireen waa xabaalay hiddoodii waa xabaalay waana xaqiiqa cilmiga runta ah oo taariikhda soomaali laga baari lahaa ama qiimaha soomaali laga baari lahaa meeshaas ku jira waxaynu u baahan yihiin wax ka qabad runa bay u baahan yihin wax ka qabadku waa inaan annagu qaabkeenna u qabsannaa cid kasta oo qayb wax ku oola ka qaadatay qoridda iyo faafinta af soomaaliga waxaan usoo jeedinayaa magaca dadweynaha soomaaliyeed mahadnaq iyo bogaadin iyo qiimayn weyn oo aan u qabno baan u soo jeedinayaa waana ay mahadsan yihiin maanta af soomaaligii wax yilay buuxin buu u baahan yahay in la buuxiyo waa sax yilay jaahilnimadu maxay la bixi laadahay ma ay bixi karto kooxo yaryar oo afn ajnebi wax ku soo bartay ma bixin karaan mujtamac ma ilbixin karaan mana gaari karaan nin maxaa waaye weligii mujtamac inta badan baa xukunta ummad iyo dalba habkay u fekeraan ama habkay dareenkoodus yahay ama himiloodu ay gaarto ayaa ummad ilbixisa ilbaxnimadaana keenta dhaqaalaha keenta gaajada biisa ilbaxnimadaa bi'isa cudurka bi'isa ilbaxnimadaa dhalisa soo saaridda hiddihii dhaqanka ummaddu qiimaheedu weynu uu salkeeda iyo xididkeeda ku jirta ilbaxnimadaad keenta baaritaanka taariikhdooda ummad kastaaba kaljar bay leedahay qiimay leedahay qiimaha weyn oo maguuraanka ah ay leedahay ayayna ku dirirta alaabtaasoo dhan waxa doonaa waa cilmi baa doona haddii marka haddaan cilmi jirin ma waxaynu ku gaaraynaa hadal keliya dhowr qof oo khaarijka wax ku soo baratay hadal yaroo ay yidhaahdeen maxaa ahay nolosha iyo dhaqanka iyagoo ay ku jiraan yaan koodii ahayn oo aan taabanayn bulsho weyntii war maxaa toosin kara bulsho weyn waxaa toosin kara in lala dagaalamo saddexdee cudur oo kacaanka uu tilmaamay ee ahaa jahaalada cudurka iyo gaajada laakiin saldhig buu leeyahay saldhiggiisu waxa weeye jaahilnimada qabyaaladda jahaaladaa wadata iimaan la'aanta jahaaladaa wadata beenta jahaaladaa wadata dhabarka wareenka jahaaladaa wadata ee gumowga iyo biirqaatanimada jahaaladaa wadata ilaan qofkii qiimo ma leh qiimo bini aadamu kuma jiro qiimaha bini aadamkuna ummad bulshadeedu ka dhex dhashaa qof halkaa markuu ka dilayahay maskaxda markuu ka dilaya iyo dareenka markuu ka dilaya waxba ma aha isagoo haysu qabo inuu wax yahay laakiin practicali wax ma aha